awangaba yatiriyo sugant gabi hesa anlagai awangaba yatiriyo sugant gabi hesa anlagai Bankeno bunka urinagu gardachio Bankeno bunka urinagu gardachio Garbe oli Algado ya mudi Aga pe ule Segudu jan mudi Alankena kusuran kuwa garka tahaye tumat ko ahayo Alankena kusuran kuwa garka tahaye tumat ko ahayo Kariyakana odayar oku donsha taladiyo Kariyakana odayar oku donsha taladiyo Darbe ule Darbe ule
qodobadii waddanka ku dhacay oo soomaaliland ay leeyihiinse haddaan meel gooni aan taaganna waxaan kugu soo celin karaa tan asuliya barnaamij cad in loola tago isla markaasna looma baahna in hadda gobollo hor allaa ku sii biir oo ay sharaf u taagnaa midnimada soomaaliyeed inay intaanka hadda ka shaqeeyaan ayagoo dowladda dhexe wax ka tabanaya. dhalinyarada mucaaradka ee dagaalamaya ee soomaaliya gobol walba ka dagaalamaya waxaan jeclaystay inaan baaq u diro. waxaana leenahay walaalayaalow, waxaa laydinka rabaa wax barnaamijoo aan dagaal keliya ahayn inaad la timaadaan, ileen waxa waddanka ka socdaa waa dagaal sokeeyey, sababtoo ah ciidamada soomaaliyeed waa ciidamo soomaaliyeed, dhalinyarada kasoo horjeedo dagaalamaysaana waa dhalinyaro soomaaliyeed. sidaa darteed waa inay garab siyaasadeed oo lala xaajoodo, dowladdu la xaajooto ama maamul goboleedu la xaajoodo waa inay samaystaan si waddanka dhibaatada looga baxo. waana inuu jiraa xal aan dagaal ahayn. dowladdana waxaan dhihi lahaa nimankaasi waa niman dhalinyaro ah oo soomaaliyeed, ciddii ku hoos jirta oo iyadaa taqaan oo ku hoos jirta, laakiin annaga waxaan naqusay inta soomaalida dadkaas sidii lagu soo xarayn lahaa oo soomaali loo heshiisii lahaa ilaa dagaal sokeeyey. waxaan u dambaysaa la yidhi dushaaladu maxaa ku gaaray, maalin un baa laga heshiin doonaa oo taariikhdu qori doontaa dagaalkan af jarmi doonaa. sidaa darteed waa in maanta ay dowladdu barnaamij la timaado aan ahayn waa tirtiraynaa, ilaa tirtirmi maayaanoo meelay ka soo fufayaan ay jirto waa fikrad bay qabaan. sidaa darteed waxaan dhihi lahaa aan jeclaystay inaan dowladda ku baraarujiyo in wadahadal ay u diyaar garoodo nimankaas, ilaa in la wada dilan ma suurogelayso, inay dhammaadaanna ma suurogelayso. sidaa darteed waa in barnaamij lala yimaadaa, ilaa wax walba adduunka ka dhaca waa la xaliyaay. intaas haddaan uga baxo barnaamijyadaas, arrinta ku saabsan xafladdan aan caawa u fadhino galmudug waxaan ku rajaynaynaa iyo soomaali dhammaanteed in himiladeeda ay gaarto, galmudugay guul ku dhammaato, hawsheedu soomaali awooddii iyo wanaaggii lagu wadaa ay maaragtay dib ugu soo laabato, lagana maarmo in quwado shisheeye la adeegsado oo quwaddii waddanku ay dib u soo laabato iyo madharkii iyo sumcaddiisii. haddii aan ku bilaabo salaanta kadib, duruufta lagu qasabtay inaan guddigaan iyo dhalinyaradan aan abaabuldo oo hogaaminaya mudana xubayd, duruufta lagu qasabtay marka hore, markaan aragnay dabacsanaanta iyo kala daadsanaanta dhalinyarada ku abtirsanta gobolka gobollada galmudug state laga soo gaabiyey galgaduud iyo mudug, taasoo aan u aragnay inay yihiin hogaanka ummadda soomaaliyeed ama dhalinyarada. xaqiiqdii waxaan isleeyahay meel ugu faano ama ummad soomaaliyeed deganta ama afki soomaaliyeed laga qoray waa gobollada dhexe soomaaliya. maanta waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhawaada xafladan, duruufta lagu qasabtay waa dabacsanaanta iyo kala daadsanaanta, dunida daafeedan ugu haysata haddaan nahay dhalinyarada ku abtirsata galmudug. sidaa darteed waxaan jeclaysanay inaan ku dhisno hogaan midaysan dhalinyarada guud ahaan ummadda soomaaliyeed. halkaan fadhida reer galmudugga halka ay joogtaan hal fartiin baa rabaa inaa idin diro. galmudug intiina halkaan joogto oo reer galmudug ku abtirsata amba soomaali weyn wala xisaatama hal shay, sanad guridani baan maanta joognaa. xisaabta ugu horeyso aad gashaan madaxweynuhu marku laynka soo galaba macnaha dee waa martibiudiya, laakiin dib laloo baahanya in la sameeyo waxaa ka mid a horta maxaa qabateen haddaan isla xisaabtan jirin waxa loo soconaya male. number one amniga maxaa ka qabateen, number two waxbarashada maxaa ka qabateen, number three infrastructure maxaa ka qabateen, number four heshiisiinsii ummadda soomaaliyeed maxaa ka qabateen, waa timaadeen reer galmudug maxaa u siyaadiseen. intaa markaad weydiinaysaan laftiinoo contribution ku dara
واسمع لنا رجل نصومان لفتي إنه كنت كونتربيوشن كده خطر صدى وحاسمين كابتن وانوبنا هاي مسج كابتن وانجارسين قنا حاسكو بعض دعاي كل بعض دعاي كيس دحات ملحوين عدد يسوع نسوع يعني يسوع ماني أو أبشر والله يقام بهم ملا ونم كفرا في الجوج وزير فعيقة وزارة وحبر شلا قولي بقاب نو حجينا نسرنا يمين كي أسوا يد سوى من أسوا وضاد كسو جرا أنا برنامج كمقرر كوزارة كلمت وضا نقرح كلا دعا سوى من أولا الكيسا قدا وعملي عف ماذا سي آمين ورانا وحنو لجي دا وحكا لما نادبين ويدا من كفرا في الكيلي جبادا وحلاق بصداني كاكم مثلا برنامج كاسنا واسوا لكن رأي كفرا في الكا ولا كو حساب تمن وحسابتم كينو غا عادو متن جبالا وضبكا ريقل مدو وعد متريسا هل شيء وضلا كبلا وتريقل مدو وعلانو كبلا وتدو سمرين لاك عالكعياتك تا استماشي كلا سمييي وحالوش يلي وحكير شد مليان وضوارني معنى عادو كسو علي كبت كنتم كن وانا قانا اودنا والي كنتو جن حقاقا كنتم كنو دولارا وغور ريا سوطا كنت كنا ودورنا ودور رجع سكتنا هاي سنة هاي حال معنا متى كنا كونتينر أو 40 فيتا أو دواء كليا أنتر ما كتر أنا ترنا يا سو هو قبتي وما تسوى مالي رامها تسوى نقطة أنا تعالى إلى ورا قال مدرب وين قال مدرب هاي وين استعجل أنا مدرب استعجل سنة دولبين عن حسنه بس يقول لي ما أظنه baraaru jinno boorka ka tafno tusnaana garab taaganahay ay leedahay bulsho diyaar ah oo garab taagan oo jacal oo had iyo jeer ku shaqeynaya rabitaankeeda iyo jacaylkeeda iyo wanaageeda sidaas si lama midan waxaan u malaynayaa dadkii soo waray inuu arinta xalka aan lahaa xanuun xanuunada ka mid ah oo ku dhacay bay noqonayaan maamulada tirada badan oo dhismaya haddii dhalinyarada la baro calamada maamul goboleedyada dabcan waxaan ka baqayaa inay kini noomaan marka kana ha noqdo kii muhiimadda koowaad lahaa oo fadlankana lagu baraarusana halkaan waxaan midayn karaa galmudug waa u hambalyeynana dhalinyarada xaflada qabanqaabisay oo suukan ka yaartay ayagana waa u hambalyeynana waxaan leenahay waa mahadsantii waa u mahadcelinaynaa gobolada iyo dhulka soomaalidu ay degan tahay qaarna dhibaato haysata mushkiladuhu waa kala duwan yihiin tan galmudug markaan u soo laabto waxaad moodaa magaaladii ay ahayd caasoodda ahayd oo gobolka ahayd oo ahayd in lagu shaqeeyo dhul samareen waxaad arkaysaa inaan maanta lagu shaqeynin waxay ahayd sanadka ay jirtay galmudug inay ka dhismaan guryo badan iskuulaad badan isbitaalkii ceelashii kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan oo ka dhismay ahayd waxaad arkaysaan maanta inay tahay dhufays ciidan waa nasiib darro waxaan uga fadhinaa maamulka galmudug madaxdooda baarlamaankooda ciidankooda xooggooda inay isugu geeyaan inay gobolka magaalada dhuusamareeb ay noqoto midda lagu shaqayn doono insha allah oo xafladda midda ka dambaysa aanu isugu dhimaadno dhuusamareeb oo ah caasimadii galmudug oo sidam ah si buuxda gacanta ugu jirta waxaan u mahadcelinaynaa maamulka galmudug oo uu hogaaminayo madaxweyne cabdikariim xuseen guleed waxaan ilaahay uga baryayaa caafimaad sare ah waxaan filayaa inuu soo noqon doono haddii ilaahay yiraahdo labada bisha uu ku soo noqon doono isagoo nabada dalkiisii haddii ilaahay yiraahdo waxaa kale ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta shacabka galmudug iyo dhammaan cid kasta oo jecel gobolkaasi inuu noqdo gobol ka mida gobollada soomaaliyeed ee maartay dhisanay shanta waxaa kale uga mahadcelinayaa waxaan halkan maxay ahayd mahadcelin uga soo jeedinayaa maamulka degmada cadaado degmada cadaado runtii meel gaar ayay iga taallaa waxay ahayd magaaladii ugu horreysay oo shaqada qaranka ka qabta 1983 xamre 1983 runtii inay noqoto gogol magaalo soomaaliyeed inay noqoto xilligii dagaalada iyo xilligii nabadaba runtii aad baa runtii maartay ugu mahadcelinaya
وحاجر هالبنك عداد لهي مركز سوق أبيهم هذي راي عداد لهي إن بدون ما كشي قالوا مرينا يا ميسان مركز محمد سوق تريين بوحي رهدين قبل كنو قوحي ما تقبل وكسر يساوي مع مقبلين نبات يسول كتاي رنتي هم بريان لهي راي عداد ونهانتي وحاجة في عن إن معناها إن إسرائيل تفتي أساسي إن معناه كذا شيء كذا هي ما أنت هذا أن ليرت الصومالي أنا ودك الصومالي أنا جا واحد قبل كرنا وإن المعنى سيدا إسرائيل كلا أشكدوا بنا أنا أنا موري كدا لين إذا كويني نشان تا أقول كسي يا جا أنا نقبل كم دي سنين أيام هل كان يجوا برايا دكيني يا ماهي أنا كهري سيدي كقاليا عبيد دور oo kuma gaadheerto la barwaaqo badaystay ee aan ku xajiyay sidigeyga labaad aad tikriin khodan saaka kala siyaasada madan madaxda jirka degan waxaan leeyahay sidigeyga saddexaad waayeel oo kuma gaadheer iniso ee sidigeyga saddexaad siyaad oo kuma gaadheer siyaasiyiin ee runahaantii madaxda gurmadka ee bulshooyinka Soomaaliyeed maadaama xafladan ka soo qayb gashayeen aad iyo aad ugu mahadsantiin laakiin mid ayaa jirto magaca siyaasiyasha sababtay ugu baxday ragga aad aragtaan aan siyaasiyasha ugu caay habeen habeenaha kamid ah ayaa mid saaxiibkeena wuxuu ku riyooday inuu mubalaashis guursado balse ma aysan dhicin sida ayaa macnaha aan u matalayna gruubkii SYL aan ogolo baxna magaca gruubka siyaasiyasha هذه أنا لو ما حسنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yeah.
dhalin kadib waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha galmudug meel kasta ee dunida ka joogaan anigoo ugu hambalyaynaya sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay maamulka galmudug maamul goboleedka galmudug waxaan ugu baaqayaa dhammaan odayaasha iyo waxaa ugu baaqayaa dhammaan odayaasha waxgaradka galmudug inay sameeyaan maamul loo dhan yahay dhammaan reer galmudug si ay u nabadeeyaan shacabka reer galmudug meel kasta ay joogaan maanta uma baahna shacabweynaha galmudug inay la kala qaqabo ee waxay u baahan yihiin waxqabad dhab ah sida dekedaha iyo eelaboorada iyo goobaha waxbarasho ay u baahan tahay galmudug codsanaynaa dhammaan madaxda iyo madaxweyne ku madaxda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay wax ka qabtaan si ay horumar u gaarsiiyaan gobolka dhallinyarada hadda soo kaceysan ee ugu abaabiyaan waxbarashada ee jaamacado iyo iskuulaad ugu furi lahaayeen bulsho kasta oo horumar gaarta waxaa horumar gaarsiiyay dadkooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha iyo waxgaradka galmudug inay dadkooda kala ququban isku keenaan waddankoodana ay wax u qabtaan waan ku faraxsanaa maanta inay ahaato sanad guuradii labaad ee galmudug anigo oo ku hadlaya magaca haweenka galmudug ee koonfur afrika waa
dadka gobollada dhexe ka soo jeeda waa dad aad iyo aad isku jecel markaa runta ka hadlo, waa dad walaaltimo ka dhexaydo, waa dad ehelnimo ay ka dhexaydo, laakiin waxay waayeen waqtigii aan soo dhaafnay dad mideeya, waxay waayeen dad waxay ilaalsada u sameeya, waxay waayeen dad isu soo jiida. Waxaan ognaa sanad youtube toosan ducada oo fakarkaanu bilaawdo mudug iyo galgaduud in laisku dabo. waxaa dhacda rag baa u istaageen buusanreebay fadhiisteen, ayagoo halkaas fadhiya ragna ku naf waayey, ragna waxyaalo ka soo gaaray. waxaa ogtihiin maamulka inta la dhisin sanad inuu soo jiita maayey, mar buusamareeb la fadhiyey, marna cadaada la fadhiyey. hase yeeshee markii dambe waa la isu yimid, waxaa kasoo ilaal meeshaas maamul dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin. waxaan rajeynaynaa qaybaha gacantooda ka maqan inay galmudug soo gasho culimada diinka ahlusunna waaljamaaca ee caasimada soomaaliya ahaayo. waxaan ka rajeynaynaa insha allahu tacaala wadahadal socdo, aan ognahay in dowladda galmudug ay ku midoobi doonaan. culimada runtii waa dad aad iyo aad muhiim u ah, waxay muhiim u yihiin diinta islaamka, waxay muhiim u yihiin jiilka dabaysa u koraya. waa dadaan mar kasta laga maarmin culimada diinka soomaaliya ee ahlusunna waaljamaaca. laakiin waxaan ka rabnaa nidaamka federaalisimka ee galmudug inay qaataan haddii alla idin, waana ka rajeynaynaa. waad mahadsan yihiin. salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. sharafta badan ee lagu maamuusayo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay maamul sharafeedka galmudug state. haddaan intaas bogaadinta iyo hambalyada aan ku ekeeyo, waxaan jeclahay aniga oo ku hadlayo magacayga, magaca aqoon-yahanada soomaaliyeed iyo jaaliyadda sharafta badan ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo saddex arrimood oo ku kala aadan. mid aan kula hadlayo madaxda galmudug state
شعبك قلمه مشتاق يا دمان شعبوينا الصوماليين يا شرفت بالملك استويت من الجوغان وحنوك الهرمانين يا سيده وحنلاقي هاي شعبك قلمه مشتاق انا بقول حنكمل هاي اقوي هندي وحقرت كي وحكم السيد مامون كان شرفت بالنا يا قلمه مشتاق معها وجيتكو إلا إذا مامول بعض السي مامولو السي في صوماليا كلا دول مقع يبقى شكل دولنا له هجرته إلا قرب استعلى مامول كا لبر مقريو أقوم تقاله يا عقل سوى البلوغ قرب استعلى أيام إيش بدرته ميتك شعبك قلب ذو محلية شعبك قلب ذو ملك ستوئي جوغا أنا لما مروا البحبليين يا يوه أمبلي الله أنا سوكو بكري أيا وحان خلا إنا إلى هذا قلب ذو خان ولا هدو حيا شيء قلب ذو جي إن نسان قرطة ديوك وبن نمد الدونون جيب تير وقولون بردكالا قدودنون قم إيوايي تشيف كو قبن وايي قوشو قد قدومي تشيف كو قل إن حكا توصو أحبا دوك بريستو سيدا آر قنتال أبا كوسا نفسنا إن نسان كميستها قدين لبا أفلا إيو قالات غرسوان إيو قنتارها أفك يجيو هيسها قرعات إيو كو قراعي ورنكو كميستها كم نورو ديالينا كدور بضي إنسان كميستها قدين لبا أفلا إيو قالات غرسوان إيو قنتارها أفك يجيو هيسها قرعات إيو كو قراعي ورنكو كميستها كم نورو ديالينا كدور بضي إن كستو قرات إيو قوبا اللي يقوين يهي فنتا كما قدودو قد دير مسارو ظلمي أمكو إليو كما قاف وريقي قندي فنتا كما قدودو قد دير مسارو ظلمي أمكو إليو كما قاف وريقي أنقر نخصي قد أجاد كيو قبا قبا داشا كذا قندي كيو دوو يهي عيدا قلب دوغو قريعي لن كيديو قيري يدك قريعي لن كيديو عيدا قلب دوغو قريعي لن كيديو إيري يضا قضان إيو قدن كي على ديو بحضا قارب كيديو آل كي كي تيسيو بحضا قارب كيديو آل كي كي تيسيو قدن لبدو شاديو لو قارب دعالي مركا قوغو إلا عيد قد قدوه من قضاء قيلين مطلوء قيدوه على انتيو أبحا إسلا قارب الشيقة على اكتا المكة بحكسيسة إلى قرب الشيطان كنت قاك على اتيو تنكا قال فعيوت ايو بعد وين قرب كيديو كيسها عماريو لوت قارا عادي بعد وين قرب كيديو كيسها عماريو لوت قارا عادي حرب ديرا إلى قار بطا قوية هيديو هود لي قرب كيديو عالدار قشيديو قال هريري هوسيو شعر البير قشيديو قال هريري هوسيو شعر يا برقان شعر يا برقان يو تمان قبي أهان تيجي قايرو لنا هاي قاتشي حرات ملك خلال بران هاقا بحسو ومانا نستاقين دادك قيمة حطبنا وحي قوها اللين اما وحي نحيين حاورنا وحدو يستاقو كليئا ان عام هلكن عاوة كخصنو كان تاجرنا قلب دوك ستيت وحنو لين نهاي وحنو نهاي دما تتكع حوا هلك الجوبو غير قلب دوك قارحان وحاك سوچي ذا غير قلب دوك إنا كسي دير هذا الدوني ما يحفظ دوازات واركتان وحدونا يا مرق إنا نجس هالكلمة دوك إلا بكلمة دوك كحصدو دولتا قلب دوك أما مدحوينها قلب دوك taaso doonaynaa marka dhamaan hadayno nahay reer galmudug xalfadan qiimaha badan waxa halka ku qabannay inaan dhahno waynu taageereynaa galmudug galmudug isteyna waa wadnaha dalka Soomaaliya ama laga asaasay dadka Soomaaliya waa galmudug isteyna hadalka marka aan doonayo inaan maamulka galmudug dardaaranka ayaan u diro in xalfadan uga faa'iideysanayay
dhammaan madaxda maamul goboleedyadu dhan baan u dirayaa. Maamul goboleedyadu habka innaga laynooga dhigay ee laynooga keenay dibadaha ee fikirkii iyo maskaxda shisheeye ee federaalismka kadib markaan burburnay aynu sharafteennii iyo cisigeennii iyo karaamadeennii dhulka aynu ku jiidnay laynooga keenay waxaa weeye in dalkeenna la qaybiyo, inaynu xuduuda yeelanno, inaynaan sheeganin weysa gowrac dib waa ku qusqaatay ma maqasha. Soomaaliya shan bay ahayd mudanaa sheegay u horreeyey, waxaa inaga maqan labo gumaysi gacanta ku jira, mid baa cidla ku xidhan oo Faransiisku meel ku haystaa far loo arkaa. Labadii kale ee lixdankii xoroobay ee markii koonfurinti ku dhacdayna burbur ku dhacay, in labadaas toban meelood loo kala jaro waxay dalil ka tahay inaynu Soomaaliya dib usoo sheeganin. Waanu aan cidna qarin nimadii Soomaaliya ayna ka fakerin in xuduuda laynoo sameeyo, ID tatikaad in laynoo sameeyo, in baasaboor laynoo sameeyo. Soomaaliya dhexdeeda xuduuda ka yimaadaana ee waxaa adkaanaysa in Soomaaliya xuduuddii weyneyd ay lahayd ciduun ay ka fakartay aad iyo aad u adkaanaysa. Haddii marka maamul goboleedyadu ay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta fursadda ay haystaan oo dhanka kale ugu dhigo oo waad loo wada tiriya oo ay ka shaqeeyaan cadaaladda, horumarinta, dhisidda dalka, nabadgelyada, kadibna loo gudbo maamul wanaagsan oo sax oo qaranabadii Soomaaliya keeni karaya, waxay noqonaysaa fursad wanaagsan oo ayna siiyeen kuwa doonaya birta inoo dhiibeen innagoon aanu isku dooxno. Waxaan rajaynayaa maamul goboleedyadu inay horseed ka noqdaan qaranimo Soomaaliyeed oo dib u soo noqota. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee meesha fadhiya iyo kuwa ay dhegaysan doona maqri dooba u sheegayaan, waxaynu midnimo ku weynay tafaruq kuma helayno. Laandheeranimadu waynad Soomaali tahay, laakiin wixii ka hooseeyay waa langaabnimo. Sharaftu waa Soomaalinimada, wixii ka hooseeyay waa qabiil. Dalka Soomaaliya ee weyn ninka uu deeq waay ee hamigiisa iyo gobonnimadiisa iyo hankiisa uu ku filan waay, wallaahi inaynu istay iyo calan gaara midna usu ku filanayna. Waxaan kula dardaarmayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo mar walba iyo gundhig u noqda inay ummaddu ay mustaqbal iyo aayo iyo masiir wanaagsan u baxdo, carruurta yaryar ee qurbaha ku dhalatay in lagu ababiyo calanka buluuga ee Soomaaliya si loogu sheego ay dadkoodu inay dad Soomaali yihiin. Walaalayaal, dhalinyarada waxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay hadday qaatumo isteed u dhasheen iyo hadday u dhasheen galmudug, hadday buldaan u dhasheen inay gacmaha isqabsadaan oo ay Soomaalinimo ku wada midoobaan, iskana dhaafaan qabiilka iyo qabyaaladda kala geeyey odayaasheennii iyo dalkeenniba sidaa ka dhigay oo tahriibka na keenay oo na keenay waddamo shisheeyey oo naloo yaqaano foranaas adduunka nalakaga yaqaano. Soomaalina ay aad u jeceshahay ba foran in liyaad, hadda haddii liyaad waddanka South Africa dadka foranka lama qaabilahayo aan inay mudaharaadna ay noqonayso, aan ku noqono waddankeennii, aan ku noqono galmudug, waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha midoodo.
وقت السبب